kale ee ah in dhismaha dawladda hoose. Dawladda hoose ayaa iska leh xeer baa siiyey, xeer 23/2019 baa siiyey. Marka halkan waa heen suwaxan ku yaala, waa asad ay dawladda hoose leedahay caasimadda Hargeysa oo aanay cid kale la wadaagin ama ha ahaado in xukuumadda dhexeeba. Siciid Cabdisamad Curey oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo halkan waa suuqa waaheen oo dhowaan dabqabsaday warbaahinta kula hadlay, waxa uu sheegay in dawladda hoose caasimadda Hargeysa ay xaq u leedahay dhismaha iyo gacan ku haynta suuqani. Marka ugu horeysa, halkan aanu taaganahay waa suuqii waaheen ee 1-dii bishii 4 uu ka dhacay dabku 100% dadka ku waxyeeleeyey, hantidoodiina ay ku burburtay. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan ummaddii halkan ku waxyeelowday ee hantidoodii ku baaba'day, Ilaahay inuu cawad naqo u keeno. Qodobka labaadan waa dixinaya, halkan aanu taaganahay suuqa waaheen waa laba qaybood. Labadaa qaybood waxay u kala baxdaa dhisme uu leeyahay shicibka magaalada Hargeysa oo ilaa 600 sannadood ku suntan inay halkan leeyihiin, iyo dhismaha ay leedahay dawladda hoose oo u qaybsan sariibada iyo bacdlaha iyo dhinaca shishe ee hindisada oo ay ku leedahay guryo. Dawladda hoose ayaa dhismaha iska leh. Markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay shicibkii dhulkan lahaa ee ku waxyeeloobay inaynu gacmaha isqabsanno, inu caawino, aynu meesha u dhisno. Haddaynaanu dhisayna, iyaga ayaa dadku dhisan doona. Ta kale ee ah in dhismaha dawladda hoose ayaa iska leh xeer baa siiyey, xeer 23/2019 baa siiyey. Farqadiisa 15-aad ee 2 iyo 3 baa u ogolaaday. Sida aanu xeerka 17-ku ugu ogolayn dawladda hoose inay ka hadasho shacab area ama guryaheedaba ay kirayso ama dhulkeedaba ay iibiso. Marka halkan waa heen suwaxan ku yaala, waa asad ay dawladda hoose leedahay caasimadda Hargeysa oo aanay cid kale la wadaagin ama ha ahaado gola deegaan oo kale ha ahaado ama ha ahaado in xukuumadda dhexeeba. Marka ay masiibadanu timi, waxaa loo baahan yahay masiibadan qaranee timi in ummaddu isqacan qabsato oo ay xukuumadduna caawiso, ay nagu caawiso in aanu meesha hawsheeda qabanno. Dadka lacagta haysta ee adduunkuna caawiyaan, international NGOskuna caawiyo si ummadda iyadu ay ugu soo noqoto meesheedii, aanay meeshan u noqon mashruucii faan noole oo aan la sugin 3-4 years. Midda kale waxaa jirta in dad baa meeshan ka qaxay. Dadkii ka qaxay waxay iminka teedsan yihiin ilaa iyo dooxa total ayay teedsan yihiin. Weli ma hayno caawimo dadka masaakiinta ah, xataa ha ahaato dallaayo loo geeye ma hayno. Waxa weyn ummaddu way isqaybisaa. Guryahan gubtay dad baa ka shaqaynayay, dadku way u soo gurmadeen, wixii la qaban karayay waa la qabtay, meeshii waa la damiyey. Fayska labaad wuxuu ahaa inaynu dadkeenna caawino oo aynu waxa aynu hayno siino. Anigu shaqsiyan fikir ahaan waxaan aaminsanahay in suuqa waaheen ay gacanta ku hayso kaansulka ama golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waayo waxa kale uu xeer u jidaynayaa inay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa guddidiisa howlaha guud ay nashqadayso, dhisto, gacanta ku hayso, dar yeesho. Marka anigu shaqsiyan waxaan aaminsanahay inay gacanta ku hayso dawladda hoose, maamulkeeda iyo arrinkeedaba, wixii caawimaa ee mujtamaca internationalka iyo meel kasta laga sugayana ree Hargeysa iyo suuqa waaheen maanta uu baahan yahay. Mujtamaca ree Hargeysa waxaan u dirayaa baaq inay gacmaha isqabsadaan oo ay ku tashadaan in ay meeshoodan waaheen suuqoodan waaheen ay ahaa suuqyada ugu waaweyn ee East Africa ama trade centerka ugu weyn East Africa in dib uu soo kawdo. Mujtamacana waxaanu ka codsanaa international iyo localiba inay mujtamacan nagu soo caawiyaan annagoo ah kaansulka Hargeysa sida aanu wax ugu qaban lahayn. Ibrahim Joker, CBA TV, Hargeysa.